waxa dhacday kaas ninkii way sabab meelaha ugu foorforsanayso dhab ku sii ka galiyay ya marka guri daris yes yes real story wax la qariya male ma baqsha kaasin ma baqsha ما قبل يا بنات نكيا شيء ما يبغى شاء ها نكيا بنات كي بيكيا شيء بنات كي نكيا كيا شيء ما كي نكيا بنات كي كيا شيء أنا عمرك بس كدولة دان وذا ترى بس كدولة دان وذا وحنا الربعين وذا وحنا اللي يراهذو ترين كان صعود عمرك ترين كان ترين ترين كسنيور تين سوق يا ترين كان ترين إمبا عمر ترين إنا وذا ربع نكتة قتار هاي مرك نكيا بان الماء ودلي مركا مركز نعوق إياها يا حلينا على شقية حلينا على شقية أنت مركا نينكي أو مركو بحي عنتدو سيكر يعني أنا مركو بقي عنتدو سيكر قولة سيكر جاء we do we help each other نينكا يجي وينطوه ما ضي كازن بيروح ضي نينكا ما ما يروحن قولي نينكا رمضان الله بنا قد مقرس كران وادمبي ما عيب واي ما رمضان الله بنا قد مقرس كران نينكي وين مركا أفر فر سطاي نينكي وين عنق الله جاء شيء سقي وين ما يرت إسكت دع عنق إسقي وين ما يرت وين دخلي isagii markay mayrtay way dakhday waxay tiri annaga nimankayaga annaga dhaqna wax kaba taa taabta nacal baad shaashada gacanta saar u sheeg dadka shaqaysta ku dhe annu ka tuwa geey saaw ay wadan haye shaashada gacanta saar oo xabsa gaarsiiya oo oromayga xataa gaarsiiya oo dadkii wada gaarsiiya shaqays intii naas ma sheer garay baasha oo gaarsiiya xabsa gaarsiiya oo ninkay qabta gaarsiiya oo hooyad gaarsiiya wallahi baa la nisanay wallahi baa la nisanay wallahi wallahi baa la nisanay waxaa dhacday kaas ninkii way sabab meelaha ugu foorforsanayso dhab ku sii ka galiyay ya marka guri daris yes yes real story wax la qariya male real story marka guri daris kayga hay deganta xafada dhinac kale anigu reer saaxiib ma iyo naag busy aanahay ninkii wuxuu ugu bilaabay waag hor naagsan ka taa u tagaysa Soomaaliyeed oo gadhu markay dhaawac aan dhigi jiray aan Soomaali ma oramada magtab wax Soomaalida sasba ugu doodi jiray anigu walaaga cabsadaa Soomaalida meel banka unsuriyadu di Soomaalinoodu gudaha iga jirtaa magtab wax waxba laga qaban karo ay rajadan gursada xataa waa qof waxaan asba marka sidisa oo aha ninkii bay la wareegtay mar ninkii marka meel halkaan ay gashatay oo gurigeed bay geysatay horta ninka waxa inoo maraysay way waday shaawarkay geysay way dhaqday ninkii way dhaqday wuu cunugii way dhaqday cuntadii way karisay maalmaha qaar ka cunta uu sakari aqoonin baan u imaadaa markaas waxaan dhahaa oo cuntada yaa kasad u karisay su'aal aan kariyay waa cunta uu sakari aqoonan ku ogaa jabaati wax isku kariyay qaan hortana yaa sameeyay gurigii oo yaa inna sarirtayda wala isku dabsaara yaa say ugu farfarrito ugu soo gaabay say ugu farfarrisay buu de faarax loo farnir Soomaalida oromada faaraxyo way boqdar waa foorsad maxad mooda la ilaaha illa allah xamdars wala allah hata irsaaqadii u nasiin hay wala xaqay laga adeegtay waa sheekil la waa sheekil la yaa gaz sheekada sheekil la hay كاز روحتانكي با حتى انا لو ديد انا وخا واغنا نينكي والا روحي نينكي انغو نينكا ماركا انغو سبيس بان جايو بو استيبا لو جيدي بدنكي با لغا بدلاي واستيا لو جيدي نينكي واستيا لو جيدي كاز وخا ادم با لو تاب نينكي واوا ادغو اسكا دا سرير نوغو لو غاري نلو فوره يا وخاس اسكا دايي روحتان كيما غلغل قلي يا بسم الله واسكا مصر انفا بورنا درنت يا ستريس واريال ستوري جايز واريال ستوري انا بان ما شيغو وحا ايدين شيغيو دون هو وحا دعدي markii dambe anigii waxa markasta marka wuxuu sameeyaa u baxaya markasta marka waagu risay naagsan ka taageeso fam badan wuxuu ugu bilaabay inuu ugu kacoosan ka ii taago iyo naano naag Soomaaliya waraano aan dhihi jiray moogta waxa lala soo hadal siiyay nin i qabi jiray ay wax isku yihiin ba is yaqaanaan ba lala soo hadal siiyo midaa iska furay oo daalanaayo brogbo i 2 year waan ku qaday siiraya maba u qadayn jir markuu imeersaday maba qadayayo Abdul Nasir Baldaay waa reer soo faray daalan waan marka maba qaday asoo gaajaabo ilmaan ku bi annagii waxaan rabnay annagu feetifikina yaa dhamaysay waan iska furnay hay kiibay ku xirta kiibay inta ku xirta ninkayga la waxa la weey naagtan ana cunu maba furin baa lagu yiri waa nin 15 18 19 19 qabay
ninkii shaki buu qaaday marka shaki buu qaaday wuxuu anigu kuma qabo because ilmahan xaraam baad igu dhashay ninkii hore ay soo wacay sharmuuta baad ahaan jirtay nabraha lagu dhigay waxa la ii sheegay inaad gaagaysatay ahaan jirtay ilma suudaana inaad dhalay xataa waa loo sheegay waxa lagu yidhi been baa layga sheegay saddex cunug oo suudaana bay dhashay waa laga qatay loo sheegay naagtana u sheegay ilmayga maqan yihiin way ogtay xaaladda ayada way la socotay xaaladahayga marka waxaa dhacday gurigayga calaalku ugu foorfoorsanaysay sheekadii waa dhacday haba way dhacday marka markasta oo aan baska isku diyaarinayo oo aan labisanayo oo wuxuu dhahay waa sharmuutaada saanaata baba warheedha waxayaa ku baray war goormaad nagu ilbaxday warroma yaroo aanu soo rabayada sanaan looto weelasha noo dhaqo madaxna sinac allah ku dhalay seebaad yaa naheeda sankan taagay wuxuu bilaabay marka inuu gas ii siiyo ilmaha iga tago iga dhuunxilliga aan labisanayo ii dhuun madax iska daaya xataa ruxitaankiiu joojiya maxakeel isma what the fuck are you talking about maxakeel isma war kaasi wax kasta wuu joojiy wuu israaciyey marka xabad way waalanaysaa wallahi way waalanaysaa cuqubadii qof aanu nahay war cuqubadii qof aanu nahay meshi imtixaan adduunyada.